kusoo dhawaada warka galabnimo ee calan sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furu daawo warkii ugu dambeeyay waa galabnimo isniin ah wadaba xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah diyaarad muqdisho keentay 3,000 oo askari oo lagu soo toobaray dalkaas Eritrea isla markaasina madaxweyne farmaajo ayaa waxa uu doonayaa gobolka banaadir iyo gobollada kale in uu soo afduubto xildhibaano asiga uu doonayo ilo low kolson yahay ayaa inoo sheegay in diyaarad ay muqdisho keentay 3,000 askar tababar ugu soo dhamaaday duleedka magaalada Asmara ee caasimadda dalkaas Eritrea ku dhawaad 3,000 askari ayaa tiradooda lagu sheegay isla markaasina la soo tabinayo inay yihiin kuwa la sheegay in ay dawladda geyn doonto deegaanada dawlad goboleedyada qaarkood sida qorshaha uu yahay Hirshabeelle galmudug koonfur galbeed iyo gobolka banaadir ayaana la sheegayaa in ciidanka la geyn doono goobaha ay doorashooyinka ka dhacayso sidoo kale waxaa lagu wadaa in la geeyo gobolka Gedo isla markaasina halkaasi ay xildhibaanada filla Soomaaliya daabacsan soo saaraan warar ayaa sheegaya sidoo kale in filla Soomaaliya oo horey u beenisay in ciidan lagu tababarayo Eritrea ay haatan dadaal badan ugu jiraan soo laabashada madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaasina 3,000 oo ciidan loogu talagalay in ay goobaha doorashooyinka si rasmi u ilaaliyaan isla markaasina qof walba uu codeynayo halkaasi madaxweyne Farmaajo soo doorto qof kasta oo xildhibaan ahay isla markaasina filla Soomaaliya wadato halkaas la soo saaro kadib markii gobollada ay soo dhamaadaan ciidamada dhammaantood la keeno magaalada Muqdisho isla markaasina goobaha codbixinta madaxweynaha si toos ah u ilaaliyaan dhinaca kale madaxweyne Farmaajo oo dhalinyarada Muqdisho la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kulan la qaatay qaar ka mid ahay dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa kala hadlay doorkooda ku aadan dib u dhiska dalka adkeynta dowladnimada hoggaaminta iyo horumarinta bulshada madaxweynaha oo ka jawaabay weydiimaha dhalinyaradii kulanka ka soo qayb galay ayaa tilmaamay in dhalinyaro badan oo ku xiran xabsiyo shisheeye ee dowladdu dib uga soo celisay dalka kuwaasi oo haatan sharaf iyo karaamo ugu nool dalkooda qaybna ka ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee u taagan in ay mustaqbal wanaagsan u horseedaan dalka iyo dadka dhalinyarada Soomaaliyeed waa cududda dalkeena waa waajib qaran kamira dhalinta hiigsigooda iyo dadaalkooda ku aadan dib u dhiska dalka dowladdan hoggaaminaya waxaa ka go'an xaqiijinta kaalinta dhalinyarada ee siyaasadda arrimaha bulshada difaaca dalka iyo dhaqaalaha ayuu yiri madaxweyne Farmaajo madaxweynaha ayaa dhalinyarada la wadaagay dadaalka dowladdu ay ku bixisay awoodsiinta dhalinyarada ee hoggaaminta hay-adaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida taas oo lagu xaqiijinayo qorshayaasha ku qotoma xaqiijinta dowladda Soomaaliyeed oo horumarsan ilaalisana madax banaanideeda iyo sharafkeeda shacabkeena ayuu yiri dhankooda dhalinyarada goobjoog ku ahaa kulankaasi ayaa madaxweynaha ugu mahadceliyey mudnaanta uu siiyey dhalinyarada iyo kalsoonida uu ka qabo awoodaha hoggaamineed waxa ayna soo bandhigeen sida ay uga go'an tahay midaynta cududda dhalinyarada oo ah awoodda ugu badan ee bulshada si loogu miro dhaliyo qorshayaasha la dagaalanka qabyaalada iyo musuqmaasuqa dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay doorashada hoggaanka maamulka Hirshabeelle doorashada hoggaanka maamulka Hirshabeelle ayaa la filayaa inay qabsoonto maalinta Arbacada ahay ee ku beegan 11 bisha Noofembar waxaana ka jira halkaasi guux ku saabsan arrimaha doorashooyinka maalintii labaad ayay socotaa isdiiwaangelinta musharaxiinta iyadoo guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabeelle aysan weli soo saarin liiska musharaxiinta balse maanta ayay ku eg tahay wakhtiga loo qabtay ilo wareedyo ku dhow guddiga doorashada ayaa warbaahinta u sheegay in keliya hal musharax uu isdiiwaangeliyey balse la filayo in musharaxiinta kale ay maanta isdiiwaangeliyaan waxaana la filayaa in musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay noqon doonaan tiro kooban sida ku cad jadwalka doorashada Hirshabeelle oo ay soo saareen guddiga doorashooyinka maalinta berita ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 10 Noofembar waxaa jira khudbad jeedinta musharaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawi Xuseen oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Hirshabeelle ayaa shalayto ku soo bandhigay magaalada Jowhar inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada maamulkaasi waxaana la sugayaa musharaxiin kale oo tartan la galayo iyadoo warbaahinta ay durba sii fahamsan tahay inuu yahay shaqhsiga ugu cadcad doorashada Hirshabeelle ayay indhaha dhan ku sii jeedaan iyadoo ay tahay caqabadda keliya ee ku hor gudban in la gudagalo doorashooyinka guud ee dalka waxaana isha lagu hayaa qofka ku soo bixi doona inuu hoggaamiyo dadka siyaasadda ka hadla waxay aaminsan yihiin in hoggaanka maamulkan uu saameyn ku yeelan karo doorashada guud ee dalka xog xasaasi ah iyo fadeexad
في الصومالية أو رادي نيس مشرح ملحس النقطة على جود لاوي يوركي جود بي يا كصوب حي كلجي أي مشرح وأخير شبلة ورك كي ما نيجي مقالة الجوهر أي حرون تب قبل كشبلة هذا حي يا شيء إن إلا يو حتى حيل كم مدحوينا هير شبلة وتاعن يهاي مدحوينا كحجين كي ما ملك عسي علي عبد الله حسين على جود لاوي أو كليا إلى حق أقالها يا إنه شيء إلا يو حتى إن لهاينين مشرح كله الله ترتم علي جود لاوي إسلام مركز أنا ساعليه جود بيجي لبادي جوب يجي مشرحين ترتم أنصح أهين لجلا يجي جود لاوي إسلام مركز أنا حتى قرشات كدي وانجلين تان لجا قادينين حبنا كل دوان أو سياسيين هاي أو كشف في أهين تاني أي شيء إن سياسيين بدن لجا عطسدي إسلام مركز أنا لو بلن قادي حل لعق يو إن أن لجا قادين لعق تدي وانجلين تاهي سي أي إسوق شرحان ترتم كدور الشدة أو إلا حدا أو هالقف وتاعين يهاي Good lawe ayala rumaysan yahay in ay wadato dawladda federaalka Soomaaliya isla markaasina madaxweynenimadiisa ay tahay mid qoran taasi oo tartanka ka dhigaysa mid dad badan ay dib uga gurteen isla markaasina ay diideen lacag inay ka qasaarto shalay oo ay ku beegnay 8da November ayay bilaabatay diiwaangelinta musharaxiinta waxayna ku egtahay maanta xilliga dambe halka 10ka bisha la filayo in la dhageysto khudbadaha musharaxiinta tartanka madaxweynaha guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweynaha ku xigeenka Hirshabeelle ayaa la sheegay in ay kulamo la qaateen madaxweynaha ku xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka iyadoo ka codsaday in muddo kornin loo sameeyo jadwalka si loo helo musharaxiin waxaana loo ballan qaaday in si degdeg ah loo keeni doono musharaxiin kale doorashada Hirshabeelle ayaa la filayaa inay dhacdo 11ka bishan aynu ku jirno oo ku beegan 4da soo socota todobaadkani haddii uu san jadwalka doorashada madaxweynaha wax iska bedelin si kastaba ha ahaatee filo Soomaaliya ayaa baadi goob xoogan ugu jirto musharax malxiis u noqda Cali Guudilaawe isla markaasina halkaasi iska taagnaado si kastaba ha ahaatee ballanqaadyo ayaa loo sameynayaa qof kastoo la soo tartamo musharaxiintii hore ee horay u sheegay inay musharax yihiin ayaa markii ay arkeen in filo Soomaaliya ay wadata ninkan ayay gebi ahaanba isdhaheen maxay lacagta diiwaangelinta kaaga khasaareysaa kori hoos ninkan ayaa soo baxayo maadaama xildhibaanada laga soo qoray fila Soomaaliya dhinaca kale maamulka warshiiq oo warka soo saaray dil argagax leh oo ka dhacay degmadaasi xogayaha degmada warshiiq cabdullaahi raaga culow oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay dil argagax leh oo xalay dad isku qoys ahaa loogu geystay duleedka degmadaasi oo ka tirsan gobolka shabeellada dhexe culow ayaa sheegay in haatan ay wadaan baaritaano dheeraad ahi oo ku aadan dhacdadaasi oo ay geysteen maleeshiyaad hubaysan oo goobta ka baxsaday sidoo kale xoghayaha ayaa intaasi ku daray in ay tuhun weyn ka qabaan falkaasi inuu salka ku hayo aana qabiil sida uu hadalka u dhigay xoghayaha ayaa hoosta ka xariiqay in dhacdadaasi ay ahayd mid arxandarro ahi oo loogu beegsaday dad birimageyda ahi oo haween iyo caruur isugu jiray weerarkaasi waxaa lagu dilay hooyo umul ahayd canugeedii oo ay dhashay oo 4tan cisho aan gaarin iyo wiil kale oo dhashay oo asna jira 3 sano halka la dhaawacay haweenay qoyska ka mid ahayd iyo wiilkeeda oo san shan jir ahay si kastaba weerarada noocan ahay ayaa muddooyinkii dambe ku soo badanayay gobolka shabeellada dhexe 2 bilood ka hor 17-dii September ee sanadkani ayaa sidaan oo kale koox weerar soo qaaday waxay hal meel ku dishay 6 culumo ahi oo qur'aan akhris ku jirtay iyagoo dhaawacay mid kale wuxuuna falkaasi ka dhacay duleedka raagaceelle si kastaba ha ahaatee arrintani arxandarrada ahi ee xasuuqa bini'aadamnimada ka baxsan ayaa ku soo badanaya deegaanadaasi ilaa iminkana maamulka Hirshabeelle waxba kama qabanin dhinaca kale safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya iyo xubno kale oo gaaray Hobyo magaalada Hobyo ee galmudug waxaa maanta gaaray wafdi oo hogaaminaya wasiirka degedaha galmudug Cabdi Saabir Nuur Shuuriye iyadoo si weyn halkaasi loogu soo dhaweeyay wafdiga oo qayb ka yihiin safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya Alberto iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa halkaasi u tageen dhagax dhiga dhismaha degad macmal ahi oo ay dhisi doonto hay-adda WFP wasiirka degedaha galmudug Cabdi Saabir Shuuriye ayaa dhowaan magaalada London ee dalka Ingiriiska ku saxiixay heshiis lagu dhisayo degada Hobyo waxaana degadaasi macmalka ahi suuragelin doontaa in qalabka lagu dhisayo degada laga soo dejiyo marka laga reebo inay ka faa'iidaystaan ganacsatada reer galmudug maamulka galmudug ayaa ku howlan dardargelinta sidii loo dhisi lahaa degada magaalada Hobyo isla markaasina ganacsatada deegaanada galmudug uga faa'iidaysan lahaayeen.